الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. برنامجك إفتينش waxaan ka qayb qaadanayaa erayo kooban oo aan ka oranayo laf dhabarta bulshada iyo laf dhabarta noolaha waa nabadda assalaam peace ama saad u taqaano nabaddu waa jiritaanka noloshuna waa jiritaanka nabadda haddii aanay nabadi jirin nolol ma jirto nabaddu waa wax kasta oo san ku neeflaha ama uu ilaahay cid kasta oo abuuray oo makhluuqaadkiisa kamid ay ku naaloodaan nabadda ereyga nabad waa erey aad u kooban xambaarsan macnayaal fara badan oo kala duwan nabaddu waa xasilloonaanshaha iyo deganaanshaha iyo nabad in la nabdoonaado oo ay meesha ka maqnaato fawdada iyo naxdinta iyo argagaxa nabaddu waa shay aad u qaali ah waxaana ku tusinaya inuu qaali yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa magaciisa sharafta badan oo kamid ah magacyadiisa qiimaha badan magac kamid ah waxa la dhahdaa assalaam nabaddu waa waxa aan adiga iyo inagu iyo dadka oo dhan iyo mujtamacu ay ku wada nool yihiin nabaddu waa shayga aadka u qaaliga ah oo haddii aan dhammaanteen tixgelino oo ixtiraamno horumarkeena iyo dadnimadeena iyo bini'aadamtinimadeena wax badan ka bedelaysa nabaddu waa waxa bulshada iyo qoysasku ku barbaaraan nabaddu waa waxyaabaha lamaanaha isjecel ku hana qaadaan nabaddu waa waxyaabaha aqoonta iyo waxbarashada iyo cilmi kororsiga suurtageliya nabaddu waa waxyaabaha abuura fursadaha shaqada nabaddu waa waxyaabaha keena horumarka nabaddu waa waxyaabaha adduunka oo dhan hubabka iyo ciidanka loo sameystay si iyada loo ilaaliyo nabaddu waa shayga kaliya ee macaankeeda iyo dhadhankeeda uu garanayo qofka isagu markaa marxalad nabad ah ku jira nabaddu ama nabad la'aantu waa qaraadhka iyo xumaan oo dhan oo iyadana uu si fiican u dhadhamiyay qofka aan markaa nabad haysan sida awgeed walaalayaal meel kasta aad joogtaan nabaddu waa waxyaabo ay fara badan oo ay Soomaalidu guud ahaan ka mahmaaheen nabad baa naas la noogale nabad iyo caano nabaddu waa wax noole kasta bini'aadan kasta uu ixtiraamayo uu tixgelinayo uu jecel yahay laakiinse bini'aadanku fulaytinimada iyo damaacinimada qofka bini'aadanka ku abuuran baa waxay keentaa mararka qaar in uu dafiro nabadda oo uu isku dayo inuu qeyrkii nabadda ka xayuubiyo haddii aanu nabadda ku wada dadaalno oo qof kasta nabadda faafiyo oo qof kasta nabadda u ololeeyo oo qof kasta nabadda ka hadlo waxaanu noqonaynaa shacab markaa nabad ku nool oo horumara shacab iftiin iyo qurux iyo rayn ay ka muuqato bashbash iyo barwaaqo fara badan ay runtii inoo horseedaysaa ilaalinta nabadda iyo tixgelinta nabadda oo uu qof walba ihtimaam siiyo ama uu tixgeliyo nabadda oo uu qofku u hanweynaado xaggeeda waxa ay keenaysaa in ay qofka ka dhigto qof xadaarad leh qof ilbaxnimo leh qof bini'aadantinimo leh nabaddu waa nabadgeliyada uu qofku ay ka bilaabantaa waxay ka bilaabantaa nabadda aad kula nooshahay naftaada haddii naftaada muran iyo conflict iyo siraac idinka dhex taagan yahay naftaada haddii uu muran idinka dhex taagan yahay loolan waxa ay noqonaysaa loolankaasi inuu u gudbo mujtamaca intiisa kale dabeetana aan nabadooda wax yeesho nabaddu marka ay ka bilaabanto naftaada oo naftaada aad ku xidho ilaahay oo naftaadu ay ku xidhnaato masaajidka oo naftaadu ay ku xidhnaato cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo meelaha qofku uu nabadda iyo xasiloonida shakhsiga ka helo waxay keenaysaa in mujtamaca nuurkaaga iyo iftiinkaagu gaadho isla markaana aad mujtamaca adiguna u horseedo nabad walaalayaal nabaddu waa waxyaabo maanta aynu aad ugu baahannahay waa waxyaabo aynu baahi badan u qabno innagoo nabad haysana haddana nabadda waan u baahannahay nabadda lagama dhergo nabaddu runtii waa cisada iyo sharafka qofka soo saarta nabaddu waa waxa dunida inagu darta nabaddu runtii sidaan soo sheegnay waa wax uu nooluhu aad ugu baahan yahay oo runtii baahida uu u qabo aanu marnaba ka maarmin sida awgeysba maanta haddii qofku uu nabadda ku dadaalo haddii qofku walaalkiisa kale uu nabad kula noolaado haddii qofku uu walaalkiisa kale uu dareemo ama uu ogaado inuu yahay bini'aadan damqanaya oo nabadda u baahan oo uu ogaado walaalkiisa kale in loolan iyo muran iyo dhib uu ku abuura in ay keenayso in isaga ay nabadiisii ka xayuubiso oo qofka kale uu nabad darri ku noolaanayo runtii waxaan aaminsanahay shayga kaliya ay tahay in aanu isu wada hurno oo qof walba qofka kale uu ugu deeqo oo qof walba qofka kale kula dadaalo oo uu ku tixgeliyo inay nabadda tahay runtii nabaddu waa waxyaabaha maanta bini'aadanka qofta firi kara uuna jirin waxaan aaminsanahay haddii xitaa xoolaha microphone loo dhiibi lahaa oo xayawaanka iyo mayeedhaanka laga hadlin lahaa oo odhan lahaa maxaa u baahan tihiin maanta maxaa ugu baahi badan tihiin waxa ay sheegan lahayn nabad u baahan yihiin maxaa yeelay nabaddu waa waxa keenaya
shaygii ama makhluuqaadkii ama noolihii ilaahay abuuray ee sanku neeflaha ahaa inuu si qurux badan oo naxariis leh dunida ugu noolaado dhadhan macaan uu ku noolaado inta ay nolosha suurtagal tahayna si raaxo leh oo isagoo degan oo xasiloon uu noolaado waa haddii uu haysto nabadda haddii aanu nabadda haysan wax kasti way ka maqan yihiin nabaddu waa shayga ay ku xidhan yihiin wax walba oo nolosha ka mid ah waxbarashada ku xidhan aqoonta ku xidhan taranka ku xidhan waxa ku xidhan habdhaqanka nolosha ee bulshada ka dhaxeeya ayaa ku xidhan horumarka iyo in dadka ay wax iftiimaan oo ilbax la noqdo ayaa ku xidhan nabadda waxa ku xidhan cibaadadii baa ku xidhan iyo la cibaadaysto ilaahay la caabudo ayaa ku xidhan xorriyadii inuu qofku xorriyad helo oo fikirkiisa xor u noqdo ayaa ku xidhan nabadda waxa ku xidhan runtii arrimahaas oo dhan nabadda waxaan jecelahay in ay runtii noqoto hal ku dhigeenna nu faafino nu ku dadaalno nu cid kasta u gudbino nu qof walba fahansiino in nabaddu ay tahay muhiim runtii nabadda maanta in laga furo xarumo nabadda lagaga sheekeeyo in xarumo waaweyn la furo oo nabadda lagu qaada dhigo in xarumo la furo ay dadka khibradda u leh nabaddu ay nabadda ka hadlaan runtii ayaa aad u wanaagsan barnaamijkeennan waxaan runtii jecelahay in aan nabadda oo maanta noqoto mid iyadu gundhig u ah oo runtii nabadda ay dadkoo dhan ka hadlaan maadaama nabaddu ay tahay shayga kaliya ay dadku dafirsan yihiin dadku aanay ku dadaalaynin meelo fara badan aad ku arkayso iyadoo nabaddii lagu tumanayo ama aan laga hadlaynin ama aan xaqeeda la siinaynin haddii maanta aynu dhammaanteen qof walba qofka kale uu nabadda ku dhiirigelin lahaa haddii qof walba qofka kale uu nabadda ku boorin lahaa haddii nabadda aynu faafin lahayn oo ay nabadda noqon lahayd waxa ay dadkoo dhan ku wada hadlaan waxa ay dadkoo dhan ku wada dhaqmaan oo ay dhaqankeena ka muuqato oo hadalkeena ay ka muuqato runtii wadankeena horumar bay soo jiidaysaa meel kasta oo aan joogno horumar bay soo jiidaysaa waxayna noqonaysaa runtii mid aad u wanaagsan oo hana qaada oo mujtamaca horumar ku keenta ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo diinta barashadeeda iyo cilmiga culumta dhammaantii barashadiisa iyo fahankeeda waxaas oo dhan waxay keenayaan runtii inaan markaa noqono dad nabadii iyaguna wax ka fahmay oo de fursadaas ay waxbarashada u helayaan ay sabab u noqoto nabaddu runtii barnaamijkeennan oo aan nabadda aanu iftiiminaynay waxaan odhan karaa wuxuu hordhac u yahay in mawduuca nabadda laga hadlo in mawduuca nabadda la tixgeliyo in mawduuca nabadda uu qof walbiba ku dadaalo nabad si aynu u helno ka hadal nabadda una dood nabadda si aad nabad u hesho haddii aad nabad haysato ay nabadda kugu sii korodho ka hadal nabadda akhri buugaag nabadda ka hadlaysa soo bandhig barnaamijyo nabadda ka hadlaya daawo oo ka bogo barnaamijyo nabadda ka hadlaya haddii aan doonayno inaynu hor u marno oon aqoon yeelano aynu mar walba khibrad iyo ilbaxnimo yeelano oon hor u soconno akhri kitaabka ilaahay baro in magaca ilaahay magacyadiisa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin nabaddu inay tahay shay qaaliya oo cid walba ay u baahan tahay walaalayaal nabaddu maanta waa mid adiga kuu dan ah waa mid aniga ii dan ah waa mid cid walba u dana aad ayaad u mahadsantihiin sidaa iyo رمضان كريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.